بدر هذا نجي معيس وهاس ودانقولي وكي هبين دويتها اللي اي يري نوات بانو كباقينا مصبي حيبا كدام بيه وحان ماشا كسعودة سيدي دقال كي 1994 بالا ربا ان دقال الردو قطب بدنو نعاسو كهالي داتكو دنبا مغليي مركان نكا سودانقولي ليرا هذا وحو كسور جيدي مصبي حي يينا كاهيني وكسور جيدي هبين كدو دوار كيني inu toosu ku soo horjeesay oo yiri dagaalka Muusa ka dambeeya arintaas markay dhacday suldaanku waa loo yeeray waxaana lagu qasbay adaa u fiirsada waxaana lagu qasbay suldaanka waxa lagu qasbay markaa inuu si degdeg ah raali gelin u bixiyo macnaha hadalkii uu yiri ahaa waxa weeye nabad baan beelaha bari ugu baaqaynaa nabadaas aan qaadanaynaa anagu waxa weeye Muuse Biixi iyo inakaahi nama waali doonaan farahan ku qaadaynaa nabadaan qaadanaa soo mooran odaygu waa loo yeeray waxaana la yiri inta la kaxeyay oo la magrasay ilaaf duubtay suldaan guuleed baan ka hadlay suldaan guuleedna ka hadlo wala kaxeyay Muuse ayaa ciidan soo diray odaygu waa hudheelka laga baxay hudheel ku jiro kadibna waxa lagu wuri waa inaad saacadaha soo socda raali gelin arinta ka bixisa horta suldaanki raali gelin buu bixinayaa ay taa la socda aniga idin si sheegay imkaan idin si sheegay raali gelin buu bixin doonaa saacadaha soo socda ayuu suldaan guuleed raali gelin ka bixin doonaa arinkii ahaa nabad baan ku baaqayna waxaana markaa la yiri waxaad samaysaa raali gelin markaad bixiso waxaad dadka u sheegtaa in dhul badan ee beesha abar jicla ka maqan yahay oo aanu dagaalamayno oo dagaal galayno oo magaraysa deegaano badan la naga haysto waxa kale lagu qasayn runtii suudaanka lagu qabsaday ha eray aha in deegaan anaga la naga haysta ma jirto maadaama uu yiri deegaan la naga haysto cid magaraysa anaga dhibaatana dhibaatayse ma jirto waxa la yiri qodobkaas waa inaad ka hadashaa oo aad sheegtaa in deegaano badan la idka haysto in maxaabiis badan la idka hayo in magaraasa ay 700 maxaabiis laga hayo in lagu soo duulay qaranka arinta qaranka ayaa magaraasa lagu qasbaya sheekadina imikay ka sii bilaabatay baraha bulshada imikada waxa intaas oo askariba ay live soo gashay caawada imika la leeyo oo buqdhurkayn qaar jooga qaar meelaha kale jooga intuba waxay leeyihiin oo maqlaysaan ha laga kaco ha la dagaalamo burco waxaa magaraansaa magaalada burco saacadaas la hadlayo gaari baa dhex meereysan iyo sameecad saaran tahay wararka waxay sirdoonka noo sheegayaan in gaari sameecad saaran tahay burco dhex meereysanayo oo la leeyay ka kacay warka kaca waa lagu soo duulay qarankiyey waa lagu ma fahantin qarankii baa lagu soo duulay sheeka ah durbaan ah ayaa maanta la tumay waxaana loo tumay si aan magaraansaa ay qeyru xada meel walbana deegaanadii barigana waxa ka bilaabmay sheeka ah qarankii baa lagu soo duulay ka kacay gowdhii mikrofoona la saaray askartii qaar bay imika live ku jirtaa oo caytamayo leh reer hebel deynmayno jaamac siyaad deynmayno ugaariyahan deynmayno wallahi imkadaas aan dishay marka waxa weyn suldaankii marka hadlay 4K ahana suldaan guuleed wuxuu hadli doonaa bari buu hadli doonaa warkayga qora aniga waxa weeye wararka xogta markaan soo helo laba cishe kadib aan warka ogaataan horta mar walba way iga dambaysaa waxaan jecelahay inay ila socotaan be with me ila socda ha iga dambaynina waaye inay iga dambaysaan ma mar walba way iga dambaynaysaa suldaanki bari buu hadlaya bari walu waxa lagu qasbay baan ku caawa oo inta la kaxaystay oo laga kaxay hudheelku joogay oo laaf duubtay ayaa lagu wuri si degdeg ah waad raali gelin bixisa nu reer kan foorkee Muusa iska yeeshay ka hor suldaanka waa naxay maxaa lagu haystaa RR-yadii ba magaraysa qoladii loo jiray waxay rapid reaction unity yakin agaasimaan imika la magacaabay sirdoonka dhamaantood way u yimaadeen odayga waa la qabtay waxa lagu wuri seed u tiraada deegaan igama maqna colaad anigu cidna magaraysa ay ku qaadin maayo nabadan qaadanaysa nabadaada ka sheegaysa waxba dalkii lagu soo duulay sidee u tiraada nabad ugu sheekaysa waxa weeye suldaan baa tahay si degdeg ah waa inaad raali gelin ereyga uga bixisa
مركا سلطان كي باينا سوال فريسان دونا هدو في رسالة إلا سعودة إلا سعودة هوي هوي ويقا دنبايسا ويقا دنبايسا إسو قارة إسو قارة أنا ويدكو هرية إيدون كنا مقران سالكا آسا سعودة والهو إلا سعودة وار إستار وورك هاكو عم بننا إستار وورك هاكو عم بننا إيه سلطان كلا سعودة سلطان كلا سعودة وحاوي مركا سلطان كي فور كي أها فور كي فور كي وحالكو سلادين تودي بها تالا قبصاني waraniga suudaankayga iska daa suudaan baad jeegtay aaqilkayga xataa cumaamadiisa lama taaban karaniyo adigana qaranka aanu nahaydaas ay qaranka maxaa ku haysta baa dilba lagu haya suudaankaagi baba la haystaa maxaa ku hadlaysa war qaranka aad jeegaysaa uu xiiqaysa muxuu suudaan guuleed soomaanka ninka deeyadka uu magaranaysa ay oran jirteen waa nin khatar waa sidan hadaba caawo inay yarba oo heega aya suudaankaagi afduubtay kaxaystay ku yiri reel gelin waa inaad bixisa oo maxaa aad reel gelin ku bixiya maxaa ku tiri ee nabada iyo waxa aad ka sheegayso maxay ta kala qaranka waa lagu soo duulay ee waxa weeye dawladda badan ba Soomaaliland soo weeraray waxa weeye magaraas ay ee Jubaland ba soo weerartay waa inaad waxa soo dhaw sheegtaa marka waxayna hor iman doona bari buu kale shir jiray qaban doona saan warka ku hayo een waa laga sii daayay marka afduubki waa la daayay waxana lagu wuri waxaad sameeyneysa xataa ina kaahin kana jeegaysa muxuu warina kaahin meesha waa miskiin bukay ina kaahin ayaa wasiirka gudaha arimaha gudahaanahay waraadar muuse ayuu suuliga biyo u dhigaa ina kaahin muuse ayuu suuliga biyo u dhigaa taa ogaada wallahi ina kaahin beeridii sheegmayay waa nin uu ku shaqeeystay muuse biixi muuse biixi ayaa ilaa iyo wuxuu ku shaqeeysanayay كون سجال بقول إلى اللحن كيف الوش غيستني إن كاين كون سجال بقول إلى اللحن كي موسى أكتوري إلا اللحن كي إلا ما أنت موسى إنك موسى هو اللي بوش غيا بالخورمة نين كان عمري جيس واسع عشان تر كنت صنوا كم ده موسى يا استعمال أي وقت جيس سد كنت صنوا كم ده موسى بيحي موسى موسى هولي موسى عبد الدمير أيك وش غيستني إن كاين كتجيش إن كاين موسى دين كرا سودان كيسي بقى لقبتي وحنا لغوري وين سدك دقيقة ريالي جنو بحسا ريالي جنو وا مقران ساعي وين صوف فريسان دونا إسو غوالي وحباب بالله إيقا ياعي وحباب بالله إيقا ياعي أبتي أبتي هلا يقرر الله هذا أبتي أبتي داسو قوري دونا سيد بغر بور مدو وانيو دقن لما كان دقن كودي مقران ساعي ولا بابي وردقن كينا مدفع عنكر تان سوما فوركيو فوركيو سلاد دين تينا بغر كي بل بغر كي نباد دو دام يا ريساني بغر بور مدو إميكا إميسا سرنا أيو دبادة ميريساني هل كان كاين شبي ساي بغر بور مدو لبا إميكا مدو لوري طبا سرنا وحو ميريساني دبادة أيو ميريساني هرقيسة ما سوق لكرو إسكادة هرقيسة برعا حتى ما يمان كرو برعا إسكادة مع قبالة باريق أيو دقو ما يمان كرو مركا هرهير دولمن باتهين ميشا دباتا يدكا هيساتا halkan calankii Soomaaliland baa loo rudaysan meeshana adeer salaadintii iyo boqoradiini ayaa qaybna magaraas la afduubaraya qaybna magaraas ay dibadmeero meelaha askolba ordayso seexanaysa aniga bal boqoran boqoradayda ama salaadintaydu boqorraabi waa aragtay boqorraabi waa neer geysa joogo laan dheer oo cid gala hargeysu ka doobiya meel la xiri kara meel la taaban kara wamaa jaamac shabeel ayaa maano walba leh مهويدين بالي مهويدين بحدود البولي هويدين مية على حدودة يا هوي ذا وح أيوم ما نقول بهذا كله وح وهم بسمين كرا نعده كرا بهدي له والله عند هرا هم بسمين كرا مهويدين بحدود دلي بقر بور بدم حال وايس طبعا وكاس هل كان بكل كل بمهبين والبا وحكا سوق قيل لي يا سعودية إن إثيوبيا ملاها سوق سوق هاللي آخر الله دار عليه دور قسيماته مركا وحوي دول منا يلباتي فوركيو وعوي حقوق حقوق دي نعيدو الدودان لا دي والله إن دباتي فيكتم باتين فيكتم أياتين أنا رد هذي شقي يا ورا الدون نمر كبحة الدون إلهي بقى الدون لونه غدا الدون إلهي بقى لونه غدا وعي قد بكر لو نقلي دونا